kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 31-aad ee barnaamijka tubta nabadda oo aad kala socotaan idaacado kala duwan oo ku yaalla gobollada dalka Soomaaliya. Waa barnaamij aanu uga hadalno mowduucyada waaweyn ee markaasi dalka ka taagan. Waxaana maanta ku eegi doonaa halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa maadaama la xusayo maalinta caalamiga ah ee miina baarista. Waxaadna ku maqli doontaan Jaamaca Ibraahim Axmed iyo Deeq Ciise oo nooga warbixin doona xaaladda miina saarista iyo guud ahaanba halista waxyaabaha qarxa ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaad maqli doontaan aragtidiina ku aadan halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa, wararka kooban iyo qaybtii madadaalada barnaamijka. Ugu dambeyna dhegaystayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa jawaabta su'aashii toddobaadkii hore, iyadoo sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa su'aasha cusub ee toddobaadkan, balse marka hore aan aragtidiina maqalno. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yiraa Saare Juma Muxuu, kana tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Rajo weynaan ka qabaa, sababtoo ah haddaba sidii horan ahaa jirna ma yihiin. Jidadka lama mari jirin, jidna waa la mari jiray, laba jidoo isku reetaal hana waa la reed mari jiray. Marka rajo weynaan ka qaba, haddaba Ilaahay iraado tartiib tartiib waddankeena noogu soo fiicnaanayaa. Miinooyinka la aasay iyo dhibaatadana waxaa la rabaa in laga daba tago oo la raadiyo, oo waxaa jiro hay'ado ka shaqeeya iyo kombinaal ka shaqeeya la keeno oo la raadiyo oo dhulka laga saaro si uu mataqaanaa dhulka inuu noogu noqdo dhul nabdoon. Miinooyinka waxay ku hayaan dhibaato badan waddanka Soomaaliya, oo waxay ka mid tahay waddamada adduunka dhibka miinada marka laga hadlo meelaha ay aad u saamaysay Soomaaliya. Waddamada lagu yaqaano oo lagu bartay miinooyinka waxaa ka mid ah waddamadii dagaalada culus ay ka dhaceen sida Afghanistan, Iraq, waddanka la yiraahdo waad garanaysaa Liibiya, Kamboodiya, dalalkaasoo idil. Qaabka ugu fudud oo lagaga bixi karo dhibaatada miinada waa marka dad aqoon u leh, kartina u leh miina soo saaridda, in la helo dad waddanka u dhashay oo daacadnimadii. Wallaahi miinooyinku khatar badan bay ku hayaan dalka iyo dadka iyo maaragtay gaadiidka iyo wax walba, dhibaato fara badan ay ku hayaan. Anu waxaan is leeyahay, haddii la helo ciidamadii milatarigii la soo celiyo oo hogaamadoodii la dhiso oo hoggaankii sahanka iyo miinooyinka iyo waxaasoo dhan la sameeyo, in maaragtay wax laga qaban karo. Haddii la soo celiyo nimankii miinistaha ah iyo milatariga ahay, dee wixii kale waa nool yihiin oo waa joogaan oo laga faa'iidaysto oo ciidamada la dhiso oo tababarada iyo la siiyo oo dhallinyaro badan ay wax baraan, waa la soo celiyo, waa laga saari karaa waddanka, waa laga qaban karaa. Todobaadkan waxaa si weyn loo xusayaa maalinta miina saarista, waxaana barnaamijkan ku marti qaadnay Jaamaca Ibraahim Axmed iyo Deeq Ciise oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha miina saarista, kuwaasi oo nooga warbixin doona halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ay ku hayaan guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaana hadalka ku horeyn doona Deeq Ciise oo nooga warbixin doona guud ahaanba heerka ay gaarsiisan tahay khatarta waxyaabaha qarxa iyo miinooyinku ay ku hayaan dalka Soomaaliya. Kolley, horta su'aashu sida u dhigantahay waa su'aal ballaaran marka laga hadlayo halista ay keenaan waxyaabaha qarxa. Laakiin haddaan si yaro kooban isiraahdo usoo koob, waxyaabaha qarxa horta sidooda waxay saameyn ku yeeshaan waa nolosha bini'aadamka. Waxaa kaloo ay saameyn ku yeeshaan dhan walba, way kaga yeeshaan hadday noqoto physically markay ku qarxdo, iyo haddii ay noqoto caqabad inay ku noqoto hanaankooda dhaqan-dhaqaale ay caqabad ku noqoto. Tusaale, waxaanu soo qaadan karaa dhulka inta badan ay aafiso generally miinooyinku, dadku waa dhulkii ay ama daaqsin u aadi lahaayeen ama ay beero ka falan lahaayeen. Marka halkaasoo kale waxay ku haysaa caqabad dhaqaale ayay ku haysaa. Marka ay shil kala kulmaana, de waxay ku saameynaysaa inay waaxyaha jirkooda ay goyso ama ay noloshoodaba ku waayaan. Arrinta kale aan dadku inta badan dareemina waxa weeyaan, dadka had iyo gooraale meelaha ay aafada waxyaabaha qarxa ay ku badan yihiin ku noolay, waxaa ku timaada wax la yidhaahdo cabsi nafsaaniya oo xagga nolosha ka gasha. Tusaale, haddaan soo qaatay imika dadka Muqdisho ku noolay, mostly lama odhan karaayo miina laysa, laakiin waxaa laaya waxyaaba kaloo qarxo ay dhiga loo yaqaano. Dadku imika waxay warwar nolosha ah ka qabaan,
walaalka dad fadhiisata armu gaadhi isqarxinaya oo kugu yimaada dayada laftigeedu markaa waa saameynta haddii la eegayo waa saameynta dadka ku yeelato dhaqaal ahaanna way u saameysaayo haddii maanta meherad la loo geysto qarax loo geysto dee saameyn dhaqaale way ku yeelanaysaa markaa si guud na way u geysataa baasho caqabadeeda way u leedahay si gaarana dee qofka ay haleeshaa dee ama way dishaa ama naafeen bay ku sa jaamac markay timaado hay-adaha qaabilsan maaraynta waxyaabaha qarxa ee soomaaliyeed iyo hay-adaha qaramada midoobay iyana u qaabilsan arrimaha la xiriira mina saaristu waxay ka wada shaqeeyaan dhammaantood yareynta waxyeelada iyo khatarta waxyaabaha qarxa marka yaad la kaashataan horta arrimahan sideese u wada shaqeysaan labadaa dhinac بسم الله الرحمن الرحيم سؤال شو هالسؤال سؤال أد يؤد ونكسن أنماس أم هي أدى غرامات مذوبية وقابل سن من صار ك بني أدن لماذا وحيلا شغل سهي أد قرن ودولة الصومالي وقابل سن مارين توحيابها قرحة ولا يراه ذو سيما أو إنجليز هان ماركلوس وقابل الصومالي إكسبلوسيس مانجمنت أتوريتي ay kala shaqaysaa tan kale waxa jiro hay'ado kale oo caalami ah international ah oo NGO ah oo ka shaqeeya mina saarka Soomaaliya oo ay kamid tahay hay'ada la yiraahdo DDG hay'ada la yiraahdo Hello Trust ay kamid tahay hay'ad kale la yiraahdo MAC iyo MBA marka hay'adahaas afarta aan ku sheegay dhamaantood waxay ka shaqeeyaan hawlaha mina saarka bani aadanimo ee Soomaaliya waxayna ka shaqeeyaan inta badan dhamaan gobolada Soomaaliya waxa kale aan la shaqeynaa dad communities-ka iyo maamulada degmooyinka gobolada state-yada dhamaan waan iska kaashanaa si loo yareeyo waxyeelada ay u geystaan shacabka waxyaabaha qarxa horta waa maxay hawlaha bini'aadnimo ee ay hay'adaha mina saarista ee UNMAS ay bixiso si loo hubiyo taageerada iyo ka ilaalinta dadka rayidka ah halista waxyaabaha qarxa su'aashu horta waa su'aal muhiim ah UNMAS sidaba hadaan kuu sheego horta dhowr qaybood ayay wax ka qabatay gacan ka geysatay ama hawlgalkeedu yahay qayb waa qaybta jaamacadda imika ka hadlayo mainly ku takhasustay waliba waxyaabaha humanitarianka iyo hay-adaha humanitarian mainclers activity-ga sameynaya waxa kale oo ay UNMAS gacan siisaa mashruuc aad u muhiima oo project-iga xagga booliska Soomaaliyeeda oo ah tababaridooda qoliyaha waxyaabaha qarxa la tacaala qalabayntooda iyo weliba mentoring waxa loo yaqaana ama talasiintooda advising siintooda oo waa qolada imika activity-ga ugu muhiimsan ka qabta marka la eego Muqdisho iyo magaalooyin fara badan oo Soomaaliya ku yaalla ee la tacaala especially qarxyadan cusub ee kusoo kordhay imika waxyaabaha qarxa jiray marka xagga kalena gacan way siisaa the humanitarian hanwa activity-ga number 1 dhaqaale soo ururinta marka xagga fundraising kala sameeyo waxa kale gacan siinaysaa sida uu ku sheegay hay'adda qaranka ee SEMA oo iyadana ay capacity building UNMAS u sameeyso waxa kale kala shaqeysay waliba inay si heer caalamiyeed ah u saxeexaan heshiiska ahaa joojinta iyo faafinta miinooyinka waxa gacan ka siisay marka SEMA waa garta jaamac markaad fiiriso labada hay'adood sida UNMAS iyo SEMA sidee bay u taageeraan dadka Soomaaliyeed gaar ahaan markay timaado dadaalka la xiriira mina saarista saameyn nooce ah ayay keentay taageeradaasi markaad fiiriso waxtarkeeda si dhibkaas looga jawaabo xalka kaliya ee loogu jawaabi karo waxa waaye in la dhiso awoodda dadweynaha Soomaaliyeed si ay ayaga uga jawaabaan dhibaatadan marka iyadoo taas laga tixraacayo hay-adda UNMAS iyo SEMA waxay xoog saareen inay taageeraan hay-ado oo aan dowli ahayn oo bulshada ka tirsan tababaro la siiyo material la siiyo ay ku shaqeeyaan si ay fariimihii u gaarsiiyaan dadka oo aan dhibaatadii u yareeyaan haqiiqatan hadii taas la fiiriyana wax badan way ka bedeshay wacyigii waddanka ka jiray fariimihii inta badan dadku waa ay gaareen inta aan hadda ogahay muddadii aan ka shaqeynaynay dadka la gaarsiiyay fariinta waxyaabaha qarxa waxay ka badan yihiin 1,500,000 oo qof oo isugu jira dadka degan xuduudaha dadka degan IDP-yada iyo dadka degan magaalooyinka kale ee Soomaaliya taasna waxay yareysay caqabadihii ay kala kulmi jireen haraadiga waxyaabaha qarxa markaan waxaan rabaa inaan eegno dhinaca caqabadaha
maxaad ku tilmaami kartaa caqabadaha aad kala kulantaan markay timaado arrimaha la xiriira wax ka qabashada iyo soo saarista waxyaabaha qarxa iyo yareynta halista ay ku hayaan gudaha dalka Soomaaliya? Waa su'aal aad u muhiim ah. Caqabaduhu, caqabada koowaad horta waxa weeyaan waa xagga amniga, ama waxaan loo yaqaano accessibility baa yaraaday. Hay-adihii international-ka ahaa ama hay-adihii wax ka qaban lahaa hawshani wax yar inta ay gaari karaan dadmeelis waxa weeyaan amnigoodii baan cidii damaanad qaadin, dowladnimadii baan meel walba gaadhin. Marka horta ammaanku waa caqabada koowaad. Caqabada labaadna waxa weeyaan faham wacyiga dadka deegaamada loogu tago ee laga shaqeeyo, oo mararka qaar ay iskaga qaldan tahay waxtarka loo qabanayo iyo waxa shakhsi ahaan iyaga soo galayo. Taasina waa caqabada inta badan ay activity-ga u socon waayey. Marka labada caqabadood ayaa had iyo gooraal isasar. Caqabada saddexaadna waa mid guud oo adduyada waxa yaraaday imanka fundingkii lagu bixinayay hawlahan. Su-aal kale markaan ku weydiiyo, Soomaaliya iyadoo horta ma seexday heshiisyada caalamiga ah ee ku saabsan mina saarista iyo waxyaabaha qarxa, maxaase horumar oo laga sameeyey bay kula tahay fulinta heshiisyadaas? Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay saxiixday heshiisyo caalami ah oo uu ka mid yahay heshiiska caalamiga loo yaqaano Ottawa Treaty ama MBT, Mine Bind Treaty Ottawa, oo lagu mamnuucayo soo saarista, kaydinta iyo inaad u gudbisidba miinooyinka. Way saxiixday Soomaaliya. Soomaaliya waxaa saaran waajibaad ah in miinooyinka ku jira xuduudaheeda in ay nadiifiso muddo kooban dhexdoodii, oo uu yahay waqtiga loo qabtay 2022-ka oo deadline-ku yahay la rabo Soomaaliya inay dhammaystirto. Sida aan wada ognahayna, dowladda iyo dalka Soomaaliyaba wuxuu la kulmayaa caqabado badan. aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Jaamac iyo Deeqo nooga warbixinayay halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Weli dhegaystayaal, waxaa inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijkan la tubta nabadda, sida wararka, barnaamijka madadaalada iyo su-aasha todobaadkan, balse aynu markan eegno dhinacii dooda barnaamijka oo ay maanta marti noogu yihiin Sakariye Ibraahim iyo Dalmar Cabdiraxmaan oo labadooduba ka mid ah saraakiisha hay-adda SEMA ee miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Arrimahaas u qaabilsan bal warbixin guud oo kooban ka bixi heerka ay gaarsiisan tahay dhibaatooyinka la xiriira waxyaabaha qarxa dalkeena Soomaaliya. Baaxadda ay arrinta miinadu ay ku saameynta ay ku leedahay iyo baaxadda ay leedahay miinada Soomaaliya waa mid aad iyo aad loo taaba karo, oo runtiina aad iyo aad annaka maaragtay dowlad ahaan aan u qiyaasnay. Waxaan dhihi karaa bacdama muddo 30 sano ay Soomaaliya ku jirtay dagaalo iyo mataqaanaa iska horimaadiyo iyo mataqaanaa maxaan ku raadaa nabad la-aan. Haddii waa garanaysaa meesha dagaal ka dhasho, waxaa ka dhasha arrimo oo miino iyo qaraxyooyin iyo waxyaaba maaragtay noocaas oo kale taha. Marka baaxaddeedu aad iyo aad ayay u ballaaran tahay, inkastoo wax badan laga qabtay waxna harsan yihiin. Soomaaliya waxaa saameeyey goobo ay ka buuxaan miinooyinka, sidaad ogtihiin dadka dega u diiday inay awood u yeeshaan isku socodka iyo inay tacbadaan dhulbeereedyadooda. Marka sidaas maxaa la samayn karaa si loo yareeyo xaaladaha waxyaabaha qarxa iyo saameynta ay ku yeeshaan gudahanba dadka? Waxaan ku bilaabay, waxaan siinayaa Cabdiqaadir. Waa mahadsan tahay idaacadda Tubta Nabad oo maanta barnaamijkan uga casuuntay. Haddaan ka jawaabo su-aasha ay weydiisay, waxyaabaha horta ugu badan oo ay dadka ay u geystaan waxyaabahan qarxa waxaa ka mid ah dadkii oon awoodin inay isku socod fiican helaan, dhalinyaradii waxbarleed waxbarasho fiican helin, dadkii beeraha falan lahaa oo beerihii aan awoodin inay fashaan. Marka markii laga hadlayo barnaamijkan wax ka qabadka miinooyinka, shaqooyin aad u fara badan la qabtaa. Shaqooyinka la qabtaa waxaa ka mid ah, marka si haddaan su-aashaada ka jawaabo, shaqooyinka la qabtaa waxaa ka mid ah macnaha nadiifinta miinooyinka. Nadiifinta miinooyinka waa qodob ka mid ah 5 qodob oo ay ku shaqeyso mine action. Qodobkaas markii la sameynayo, marka haddii meeshan ay tahay meel ay dhibaatada miinooyinka ay waxyeelaysay ka jirto, waxaa la sameeyaa waxa loo yaqaano daraasad. Daraasadaas markii lasoo sameeyo, daraasadaas waxaa kasoo baxo waxa loo yaqaano in la qabto
in la sameeyo clearance waxa loo yaqaan team loo dira team kasta oo ku shaqalay inay qabtaan waxa loo yaqaan clearance markii soo meeshay soo nadiifiyaan ee hay'adaha marka waxa jira ku shaqalay shaqada qabtaan hay'ad markii meeshay soo nadiifiso ay meesha maanta ay soo dhameeso taskiga la siiyay soo dhameeso waxay sameysaa waxa loo yaqaan handover shaqadii wareejisa shaqadii markii wareejiso dawladdu ku soo wareejinay dawladdu markii ku wareejiso dawladdu aydana waxay dib ugu celinay dhulkii macnaha la nadiifiyay dadkii degana ayadoo u sheegaysa macnaha meeshan in la nadiifiyay meel nabad ay tahay beerihiina la fala karo saasii marka hoos saasii u socota waa gartay daar hay'ado kala duwan ayaa waxa ay bulshada ka caawiyaan wax ka qabashada halista waxyaabaha qarxa si loo ciribtiro meelooyinka marka sidaba ay dadku uga warqabaan halista iyo khataraha la xiriira waxyaabaha qarxa waa dhab in hay'ado badan ay ka howlgalaan soomaaliya kuwaasoo ka shaqeeya arrimaha miinasaarka soomaaliya runtiina hay-adahaas waxay la falgalaan deegaanada ay ka kooban tahay gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dalka soomaaliya uu ka kooban yahay kuwaas oo la tacaala maaragtay wax ka qabadka in ay baaraan oo ay kaleergareeyaan miinada iyo wixii la xiriira dadkuna waxay aada iyo aada mataqaanahay ula jaan qaadaan hay-adahaas wayna la shaqeeyaan runtii heer deegaan heer degmo heer gobol iyo heer caasimad intaba marka waxaan dhihi karaa hay-adaha iyo haddii bulshada soomaaliyeed ay iskaashtaan oo ay mataqaanahay miinasaarkaas ay si ay u cirib tiraan oo soomaaliya xor ay u dhigaan in miinadu ay baaba' ka noqoto haddii labadooda laysla helo dadkii oo wacyi gashan iyo maaragtay hay-addii oo hawshii fulinaysa waxqaqabadkeeda aada buu u sahlanaanayaa horta howlaha miinasaarka ama mine actionka waa shan tiir ayaa budhig u ah ama tiirarka ugu muhiimsan ah oo waxqabadka miinasaarka dal kastaa leeyahay qaran kastaa uu leeyahay waxaa ka mid a marka shantaas program ama mashruuc la yihaahdo mine risk education kawaacigelinta khatarta miinada ay u leedahay bulshada marka mathalan deegaan hay-ad caalamiya ay ka shaqeynayso miinasaar haddii ay mashruucaas ay dadweynaha mataqaanaha la fuliso dadka ay uga digaan mataqaanaha hay-adda dadka iyo shaqaalahooduba dadka ay uga digaan khatarta miinadu ay leedahay ay malcaamadaha iyo dugsiyo qur-aamada iyo iskuullada maaragtay wax lagu baro lagu daro meelaha qaarkood manaahijta waxbarasho lagu daro maaragtay bulshada noocyadeeda kala duwan ay ka qayb qaataan odayaasha dhaqanka ugaasiyada siyaasiyiinta si intaasoo dhan ay uga suurto gasho in ay iska ilaaliyaan dadweynaha soomaaliyeed iyo caruurta soomaaliyeedba mataqaana khatarta miinada ay leedahay marka waxaa lagu hortegi karaa in barnaamijkaas la abuuro hay-adaha caalamigaan ay abuuraan horseedna ay u noqoto dowladda soomaaliya waxaad ogtahay in beesha caalamku ay go-aansatay in la ciribtiro haraadiga miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa marka maxaa ilaa iyo hadda lagu guuleystay maxaa saarsan oo u baahan weli in lagu guuleysto waa sax waa dhab su-aashaada beesha caalamka aada iyo aada bay ugu taxadirtay arrintan waxayna bilowday in ay wax ka qabato miinisaarka adduunka iyadoo ay caalamka oo dhan laga asaasay convention ama heshiis la yidhaahdo Ottawa convention kaas oo mamnuucaya miina oo dhan iyo wixii la xiriira soomaaliyana qayb bay ka tahay waxay soomaaliya markaa taasi ay mataqaanaa qayb ka noqotay 2012 abril sidaa awgeed heshiiskaas oo soomaaliya qayb ay ka tahay wuxuu qeexayaa qodobo badan qodobadaas oo kala duwan oo sheegayana qaabka iyo waqtiga yacni lagu baabi'i karo miinooyinka dhulka lagu aaso ka jira adduunka oo dhan gaar ahaan soomaaliya sidaa awgeed dunyadu waxay u diyaarisay barnaamijyo kala duwan oo mathalan soomaaliya markaan hadda kasoo qaadano waxaa ka jira hay-ad la yidhaahdo United Nations Mine Action Service oo markii af soomaaliga lagu qorno u yahay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan howlaha miinasaarka taasoo qayb ka ah la dagaalankii miinooyinka dhulka lagu aaso maaragtay soomaaliya ka jira marka howlahaas oo dhan ayaa mataqaanahay saameynteeda leh oo wax looga qaban karaa waa gartay haye nigle cabdiqaadir waxaan rabaa markan inaan eegno dhinaca caqabadaha maxaa ka mid a caqabadaha abase maxayse yihiin caqabadaha lagala kulmayo soo saarista halista waxyaabaha qarxa ee soomaaliya soo saarista markaan leenahay waxaan ula jeednaa miinooyinka dhulka ku aasan caqabadooyinka markaan ka hadalno horta caqabadooyinka waa fara badan yihiin waxaa ka mid ah caqabadaha badanaa dhaca dadka soomaaliyeed badanaa maamulada qaar ku baraarugsan halista ay leedahay iyo dhibaatada ay u leedahay shacabka waxyaabahan qarxa iyo miinooyinka
marka caqabadaha waxa kamid ah maamulada qaar oo hor istaaga in meelaha miinooyinka ku jira in wax laga qabta ayagoo badanaa dadka weydiista hay'adaha shaqadan ku leh oo shaqadan gargaarka qabta waxyaabo ayaga shakhsiyaadkooda gaarka u rabaan inay weydiistaan. Horta ayadana qodob kamid ah waay qodobka oo qodob kale waxaa meelaha aysan ay dowladda gacanta ku hayn oo aysan dowladdu maamulin hay'adaha ka shaqeeya miinooyinka ma aadi karaan meelahaas oo aysan dowladda ka tagin. Tan kale oo caqabad iyadana ah waxaa waaye hay'adii qaranka oo weli aan baarlamaankii ansixin oo baarlamaanka hortaala baarlamaanka waxyaabaha horyaala waxaa kamid ah macnaha qorshaha guud ee wax ka qabadka miinooyinka oo weli baarlamaanka horyaala aada naftigeeda iyadana aadaan ansixin caqabad kamid ah caqabadooyinka jira waaye. Marka waxaan ku kala saddexda caqabad ugu weyn inay jiraan markii laga hadlo caqabooyinka miin saarka. aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin Dalmar iyo Sakiriyo oo barnaamijka tubta nabadda uga warramayay halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Waa tahay dhegeystayaal, markana aanu eegno dhinacii madadaalada barnaamijkeena waxaa maanta istuudiyaha nala fadhiya fanaanka Muxdiin Mustaf oo loo yaqaano Lama Daarasho iyo weliba fanaanka kale ee caanka ah Xayir Cali Rawle. Labadiinaba waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada barnaamijka. Waa dhownahay, waxaa farxad inoo ah inaan idan kala qayb galno barnaamijka tubta nabadda. Gudeew, asalaamu calaykum. Wa calaykum asalaam. Iyo waran saaxib, sida tahay? Bow nabad ifiya, alxamdulillah. Intee ka timid xaggee ka timid xaggees u socota? Waa kooy koon furtuun aan ku kooy meel bahara hayti. Alxamdulillah, hoolagi dhamaadana abaar iyo abaarta meekiin ku sii darana. Abaartu waa walkasay ti Ilaahay sheenibo. Ta kale oo bir oo meel isku taal wali furooda wali kal dhatiyo. owlad baab atay hoola naftiyona saas oo kala baab ena waa yahay hadii macnaa hadda saaxiibo aa ka timid koofurti xoolahi ilmihi wixii dhan ay ka baabeen ha maxay ku baabeen maxay eersanaya dibkaas maxaa waa wal miin lilla miinu madii qarahaas miinu li eray oo meelba oo harahayti birbiyaal meelba birba birtishireed la isku furoos owladana kiri dheelas dhibaato dhibaatadaas hadda tahayta horta dhib wuxuu ka yimid abaar walku bahe ogdaada abaar ilaahay baa naga bixinay laakiin birtuun birtuun aan dhibti oo owladi meel bikri dheelaso la taabadaaso oo kala qarahayta. Okay, marka birta dhibaatada ee dadka weynaha u leedahay ummada u leedahay xoolaha u leedahay horta waxa waay waa waxyaabaha qarxa waay waxaanu ku fiican tahay in laga fogaado wax allaale iyo wixii aadan aqoon u lahayn oo aadan garanayn xooluhu waxa waaye in laga duwo meelaha ay joogaan ama aad lagu soo arko xoolaha aan lagu daaqsin geynin ilmahana laga ilaaliyo birahan waxa waaye waddanka waa ogtahay waddanka dowlad baa soo martay dowlad buu lahaa jiray ciidamo meelaba deganaan jireen xurmihii ay ka guureen iyo waxyaabahaasoo idil weli waxbaa ku jira dhulku waa riman yahay harimanaadee ilmihii waxbaa way fagaya waarta bilba iskaga dhedheelay markaasay qarxaysa ma imisay laysaykaas hadda taa duurku hata isku taale birta duur allow hata isku taale saaxiibo walaas aragnay dhibaatadeen aragnaysee aan ku badbaadana oo aan ka samata bahaana hor dadka ugu dhow iyo awlaadda iyo caruurta iyo waalidiinta iyo dadkaaga dhan waxaad u sheegaysaa horta haddii ay arkaan wax aysan aqoonin ama biraba hadday arkaan in ay u sheegaan booliska ugu dhow ama hay-adaha ku shaqada leh miinada taasi waa miino waa dilaa waa dhibaato ummadda wax baabi'iyeena ayadaa ugu weyn waxyaabaha keliya loogu hortagi karaa waxay tahay in aad calaamaysa meesha ay taallo una soo sheegta adoo u dhowaan ballan waay may wax meel hataa dugsi quraanyaan maalinkaata aan sheega owlaada may lahaa owlaadunku dugsi quraana had meelba dugsi quraankayaal hataa owlaada roo aan sheegan saasanin ballan ho roobsa ma taas sidaas lagu badbaadaa noo ducay bal horta ducadu waa mahoraane ilaahay way buuah dawladdi walaagu asturo jirtay oo asturo jir dawla aadil ilaahay niinsheena amiin ummada israto oo is aaminta allah niinsheena amiin way buuah qaraha bilaayadan allah noo badbaaday abaartan allah noo biyo amiin way buuah ilaahay ku tuugan in dawla aadil ilaahay nasiyo wadanku hay'adoo ka shaqo lahaytan aan aruurano maamul rasmi ah oo cadaaladda ilaahay nisi aamiin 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 aamiin. Markana waa wararka kooban oo ku saabsan halista miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa.
hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan miina saarista ayaa sheegtay in dad badan oo Soomaaliyeed ay dhibaatooyin kala kulmaan qatarta miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Jaamac Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha hay'adda UNMAS ayaa sheegay in caruur ay u badan yihiin dadka ku waxyeelooba qarxyada haraadiga waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka ee goobo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya. UNMAS waxa ay tilmaantay inay qorsheynayso inay si weyn dadweynaha looga baraarujiyo halista ka dhalan karta haraadiga waxyaabaha qarxa ee weli yaalla amaba ku haray goobaha qaar ee ka tirsan dalka Soomaaliya. Hay'adda SEMA ee maaraynta waxyaabaha qarxa ayaa sheegtay in wacyigelin badan loo sameeyey shacabka Soomaaliyeed, inta badanna lagu guuleystay in dadku ay fahmaan halista weyn ee waxyaabaha qarxa. Cabduqaadir Ibraahim iyo Daahir Cabdiraxmaan ayaa barnaamijka Tubta Nabadda u sheegay in dadaallo badan kadib shacabka Soomaaliyeed ay fahmeen sida wax looga qaban karo waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka dhulka lagu aaso. Hay'adda SEMA ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay xoojiso taageerada la siinayo hawlaha ku aadan soo saarista haraadiga miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Tubta Nabadda, balan markan idiin soo gudbino jawaabta su'aashii todobaadkii hore oo ahayd sheeg sida looga hortagi karo fiditaanka daacuunka. Dhegeystayaal aad u badan ayaa isku dayay inay noo soo gudbiyaan jawaabta saxda ah ee su'aashaasi, waxaana jawaabta oo saxay ay tahay waa in dadku ay cabbaan biyo nadiif ah, gacmahana la iska dhaqo, lana hagaajiyo nadaafadda guud ee jirka. Waa tahay dhegeystayaal, markana aan idiin soo gudbinno su'aasha cusub ee toddobaadkan oo ah sheeg magaca hay'adda Soomaaliyeed ee mas-uulka ka ah maaraynta iyo wax ka qabashada waxyaabaha qarxa. Jawaabihiinana dhegeystayaal noogu soo hagaajiya barta aanu ku leenahay Facebook-ga ee Tubta Nabadda iyo taleefanka nambarkiisu yahay 0612219926. Aan ku celiyo 0612219926. Intaasina dhegeystayaal, waxaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Tubta Nabadda qaybtiisii 31aad oo maanta aan uga hadlaynay miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa. Qaybtii hore ee barnaamijka idin la socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan waa naga intaas, bal haatana u diyaar garooba qaybtii labaad ee qadadka taleefannada oo naga soo wici kartaan taleefannada idaacadaha barnaamijkan aad ka dhegeysanaysaan.